جوكو waxaan ku lahay hadii aqalkii adiga ku sii ballaarinaysa qofkii aad sugaysaa qofkii lacagtiba kaa qaadatay kuma imid maxaa suubin lahayd lacag ba iga qaadata ma mana ii iman lacagtaa la ii soo celinaa marabi maka yeeloy sheekadaas hadday ku timaado katmu jirtid ay noqotay kuusoo noqmoodana bes waa uqubaa halkaas mar waa uqubaa aan ma arkino horta ma arkino haddaa wadda iskaga hor imaano mac aleya mac ma itusino aad horta mac ma arkino waa arkay waa uqubaa saasaa le waa uqubaa laakiinse anoona arkin anoona arkin lacagtina iga qaadato ee iga tagto ma suurtagalayso ma suurtagalayso ma ku fadhiisnin bee ma ku fadhiisnin bee se u baxay iid ma bax karto bee wallaahi ana waxay hadduu ku fadhiisto u qabaa hal mar waana waxaa ku fadhiisatid wallaahi gabadh gabar kaal arag maasha allah idriso gabar maasha allah ay ku dhehe halka mara dhimma le ku dhehe halka mara ku siino ka tagay war halka mar baa isiiso wallaahi waa u qaba aniga eberti leh iga ilaalisa hataa ha itustile bis yaaba taabanimbo ha itustile waawre biilkuna waa imisa markaas biilka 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 $3 waay maalintii bishii $9 waay sagaashan waa $3 waay bishii $9 waay hal bil anag marka bil ma dhiibnaba yoomiyaa dhiibnaa yoomiyaa dhiibnaa $3 waa $3 maalinti $3 adiga jalaata ku cuntaa waa ogaa aniga maayi anakan biilay noota xisaabaa waxaan dada jooga dee wadamadii jooga maaha haa dad baa wadamadii jooga haa $3 faranka jibuuti marka lagu xisaabiyo waxa waaye 400 weji waa oo lacagta oo jabuuti gumiya haa ana kan inta shilin soomaali haddii la xisaabo waxay keenaysaa 75,000 oo shilin soomaali ah waa 75,000 oo masruufku waxba ma gaaraya waxba ma qabanays intaas allahu akbar ma qabanays maxaa waaye meeshaan 5,000 hilib leb lasoo gadooyaabe adse kaa naqataade miskaal waxaa rataal hilib oo kiilo kiyaad in lasoo gadaa rabtaa miya maayi wallaahi waxba ma qabanayso intaa waxaa la siyaababa wallaahi adaa umalaysid walaashay waa qabataa waa noo qabataa intaas maxay berita canoolaa lagu karinaa maalin kasta haddaa bariis camool maxaa gawdaa bariis canoole haa bariis canoole waddankaas ma yaalaa bariis oo caan bal khayr helo taano shku imde nooga faa'iide walaale haddii kale aniga idirsoon fasaxaynaa hadda xaqiiqato taano shku imde faa'iide waa saddex waxba u baahan saddex qof three person ismoojiya wala smoji wala leelo daayila u dilaysin kooda ya bravo wa ka haya brother wa ka haya labo oh my god safa awe safa
كان أبا شن دولار باي كان أو كان لبعضنا واسد ده دولار هذه مركز سد دولار هذه بكرتا ما لك سد ها سد ده دولار ها سد ده دولار هذه ما لك وهذا عشان أكرتا وأكره ما ها سد ده وقت من هال دولار باي أو حسابها سد ده وقت من هال دولار سد ده دولار باي ها يمكن أوصل كركورسن ها محا ها بين كين واكس داكسي وو واسو بيزا ها بين كسته ها محا محا يقبي محا هيا ناكو ها بين كسته الله تغن بسو ايكا ارد سابي دا الله دات كالي كا اركي سادية حافد وحا جو مفوفي وحال لاي كواسي كا اركي كنتر انت مفوفي مفوفي كبو او معنا او مفوفياشنو هذا لا كسيبه ده لقوه ولا كسيبه ها وكاس هذا عرق ده لا مفوفة جو مفوفة حالها قف أو دار يرى أو حاجر أو حافظ حافظ ما كتجا يعني شقنا بمكا أدا يعني شق ما أدا يعني قريا رجع كتجا يا شق وين كدون تن أي سجلا يعني وحيليين هاي في عندي سامع فديس شعب شكوب شعلو شبا هاي هاي هيا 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 لو دمينا بس واي أمك أولاد اللي ما مرة حوصل لحد دونتا ها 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 وين والب مركزنا هنا هو على جرباي ساس واي هي اللي صدق دولارنا في أمريكا ستة هي اللي بوصل ده دولار هي مالا سياسي هل ما عندت واعنا ها هلب واعنا ما حاو عنواي هذا هلب واعنا ممكا بس واحد يتساقين هذا هلب معنا كو ساقرين واعنا هلب ما حاو عنواي ما حاو سدح دولار ديب تبه هلب لعام هاي دي هلا ده هاي ناقا سوماليه چوك تأفر بخلان درابوير بالكستي ما دعا لغا سيبا الله يرواي او ناقتن waxay joogtaa muqdisho asan waxa uu joogaa qurbaha soo jooga miya ha ha lacagna ma soo diraa mu soo diraa ee marka sheekadi cilmi waaye inaan kugu masruuf rabi nin kale oo masruuf waya 400 nin kale lagu masruuf waya oo sheek 400 oo dollar asan soo dirayo nin kale aa lagu masruuf weeyaa marka adey ku taala dhe adey maashi joog dhe naagtan inta joogto baasan oo soo dar dac ka siiwo aan lagu soo biyo adey ku taala dhe halo khabar naag arose dibida ka aaday ha naag arose dibida ka aaday walaa nasiib ka qabta dhebo ilmi la waxa arkeysa wallahi oo abita mashakala ya umulees saytuun waa ku jiraa isbaandees waa ku jiraa lim waa ku jirtaa canuun waa ku jiraa cambi waa ku jiraa ilmo oo waxa arkeysa walaal ah oo waxa ku hala oo ilmi ma nin bib masruufe ya ilmi ha hay ma maqlay amara makhle mahaway wa innakum masrufa rabbi quruxid badadna so dhahay malis kartid hadana waxa uu kaanab inow oo isqaabi tiktok dhahay isku qaabi maartada soo game laga badiyo suraak laga siibi maartii anini kaas vlog aan ka saaray uu niceebay ha ilmi leef oo no dheeri oo tiktok laga badiyo leef markii laga badiyo suraalka siiba la suraalka inow siibi baasheristo nimanka gashta maxallaha yariste string qoraha lagu celi string bas taas la ugu jirto wax kale ma ugu jiro dawdiis yariste daw cunug taa
dadka oo macnaha oo $10 iyo kuwayno Okay, $10 baa lagu masruufaa ayaka. Lama goodlo maxay ka dhigantahay? $10 waay. Aadan baa igi lama goodlo dhe. Maxay ka dhigantahay? Maxay ka dhigantahay lama goodlo? Hadda ma laba goodlada uxuma oo dababanaanta waa lama goodlada lagu sheegay. Dababanaanta maxaa waaye? Maa naagaha xagga dambaha. Caadi aan u hadlayaa ani, waxa fikradeeda ku jirta xaggaan ka sheega hadhow ayaa diina Amira ma xishooto. Laba goodlu maxaa ka dhigantahay? Waa habiye, waa habiye, habiyaha weeye. Lama goodla habiyaha lagu wadaa. Habiyo dhan waaye. Laba gool horta ma caymiya mise waa caadi? Daa igu caayinta dadkaas ka calbaanahe. May maya, saas waaye macnaha. Marka barnaamij oo noocaasa loo kala baxaa. Marka hadda walaale fiiri, gabadhaan ha iga dhuminne. Maxay dhihleed gabadhaan la baxso? Maxay dhihleed mise lacagta hadday kugu badiyaan iska daa? Maxay dhihleed? Maxay dhihleed? Anu laba goodle waxaan u haystay markaa lahayd laba goodle waxaan u haystay hadhe inay yihiin hadhe dadka labada meelood ka isticmaala. Marka maasha allah yakaa $10 qaata bishi maalintii. Kuwaas way, kuwaas way, oo $10 qaata ii kuway naftirkood way. Waa tanjiriin ku de yakaa. Maxaa tanjiriin? Tanjiriin maxaa ciyaartan? Wallahi waa ay asxaabta waa aad amaasinta. Waan kala tagaynaa Idris oo dadku waxay rabaan sheekadeena. Aad amaasintiin asxaabta. Film duubayno. Idris, adaa isku diray waan kuu jeedaa. Naagta waxaad yeeshaa maan kuu sheega. Kubso. Maya, anaan kufsana iyalee saaba, ma kufsana aye. Waxa waay waa maya, macni waxaa ka roon inaa oo soo mehersado oo la dhuunto waa oo dhuumanaano. Abshir, khalaas. Walaal gabadha ma laga tagi karo. Bismillah, wallaahi ma fiiri kartid, ma fiiri kartid gabadha. Waakan ma dayi kartid. Gabadha maasha allah, wallaahi ma ka tagi kartid. Waxaa leedahay macnaha haddii aragtid macnaha waxaa waaye dalcaddii maanya fuulku miyaa isleeda. Waa kanaa halaan u dhan yahay sidaa dhadde. Wallah runtad, wallah Amir dadkii horeba, wallah wallah dadkii hore sidaa waa dadku kukuusan, laakiin sidaas lo camal waaye. Lo camal waaye. $200 kata markaa ku meersatid kadib aa $3 miyaa siine? Ha, saas waaye, waa ifahmi, hadda ifahmi. Bishina ma siine sida arabeel? Bishi maxaa waaye, maxaa usiiya birsha? Ha, dharka, dhar, wax dhar ku gadato. Arabeelkeega dhar, dahabkeega, dawadeeda, kareemadeeda. Ha, waa siina dharkeed iyo waa ugadaa. Dhar haddii jeexjeex ma lee gadna anaka. Kuwa ugadna horta ha dhammaadaan, markaas leeyaa loo gadaa dan.
maya markaa lagu guursanay dar sooma lagu gadin haade dharkaas markoo dhamaad aa lagu gadaa hadana saas waa jaamac waa trike wey jaamac walaalkay khaalid trike noo kala fasaxay wariyaha waa maxay daajadan iyo gacanta adag idris wallaahi ma aqaan walaashay waa dadka asxaabta waa waa faham laasnaayo aniga waxaa isdhahay amiira kula ciyaarayso waxaa waaye meeshaan scora ka dhacaya isdheeni balse waxaa waaye waa idris dadkaygu waa inda ku garaad la weeyiyo markay arkaan inaa lay tumo ayay soo ordaan bahalkii u imaadayhadduu imaada bal hadda inooga faa'iideeya haye walaal gacantaada u dhamaysaaray diyaar waa sagaal bay u baahan tahay sagaal nuura way dhiibtay dad oo afar iyo saddexa dad noo keeni waay sagaalkan ma keenaane nin wareerina iska dhaaf shiina uu keenay okay rashka rashka okay ilen ka imaadeen cabdicasiis hayaya hareefa qof baa hadhay afar qof baa hadhay afar baa hadhay ininka tiin waa la qabaa hadhayla ku jira way dhamaatay war ayadoo saddex qofood loo baahan yahay iyo afar qofood ay noo keeni waayeen dadkan waxaa waaye waa iyadoo laba qofa la keeni waaye adi intaa ku daawanowtaca ani 200 la iska dhe 200 iyo konton anigana 200 ma daawanaysa xitaa shaashadu ma quraacayaan fiiri ana 200 meesha arag wax ku qoran fiiri arag fiiri 200 iyo konton haddii lagu dhufto saddex meeqo waa imika sideed horta saddex alaa qofkii saddex dhibcood waay maxaadhow boqolkiia waxaa keenaya 300 boqol kale waa 600 700 waa aa laga rabaa meeshaas wax ku qoran fiiri shaashada wala qarqaraaca bal hala keena shaashada gagaraaca hay 700 bay keenaya intaasoo dhawaarum haa 700 keenaysaa aha maxaa khaldan iminkay baraarugeen dadkan maxaa waaye waa inda ku garaadle iyo hadal ku garaadle wey mugdo dadkan inaa loo sheego wax weeye maxaa waaye inda garaafa maxaa waaye inda garaafa oo dad inda garaafa waa inda garaaf maxaa goodaa waa inda ku garaad xamse thanks ku garaad garaad xamse aku maasan tahay inda ku garaad dadkan inaa wax loo sheego haa dad oo macnaha sheegis le ku shaqaynaya waa miya dadka haasku hal maahan dadna maskaxdooda caqligooday kaashtaan waa isxilqaamaan dadna waa la buraarujiyaa ama wax marka wax loo sheegalo wax kuu qabanaabo waa saas wallahi benteedma in badan waa u fiirsatay qof baa jira ku daawanaayo marka saas ii sameeya dhahdid low kuu sameynaa inta kale ma kuu sameynaayo waa runteed wallahi wallahi in badan u fiirsatay aad way dilaysaa wallaahi bilyaan yaa waaye yaa waaye meesha ma arag yaa waaye qofkaasi dhammaystiro omegor waa trike waa enda ku garaad okay walaashay aada u mahadsan tahay waxaa waaye waa alaanka bacdi waa saas weye qeyr badan waad ku maasantaa hayay idriskaygii